कोटा बजे निया से दरहन निगा हो गए थे kadibna barnaamijkeenu waa la wada falqeydan insha allah waxaa hadda hotelka dikale ee magaalada muqdisho ka furmayshirka u dhexeeya midowga musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaana shirka ee qayb ka ah oo ra-iisul wasaaraha ee weelinaya guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar finish shirkan oo maalinta khamiista horey ay u ballameen ama horey ugu ballameen midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah oo maanta laga baqayo inuu fashilmo ayaa dhaqan galay caawa ama fiidnimadan ayaa hadda uu si rasmi halkan kaga furmay shirkana waxaa qayb ka ah islamarkaana hoolka ku sugan oo shiraya guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ah sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta cabdulqaadir cusuble iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo matalaya midowga musharaxiinta mucaaradka ah shirkan ayaa la filayaa in lagu daadejiyo arrimaha ay ka mid yihiin dibadbaxa maalinta sabtiga ah la qorsheeyey inuu ka dhaco daljirka dahso maalinta sabtiga ah kaas oo ay qabanqaabinayaan islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeeyay ay ku jiraan midowga musharaxiinta mucaaradka islamarkaana xukuumadda soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay sugayso amnigeeda islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda ammaanka walow shirkaasi qabanqaabadiisa ay wado midowga musharaxiinta mucaaradka ah ay wadaan dabcan shirkan marka uu soo dhamaada ayaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha
dawladda Soomaaliya halkan ku metelaya kuwa ugu horeeya ee daawada ayaad noqon doontaan haddii weyna raalli ka noqdo Cabdikariim Cali Aadan goobjoog Muqdisho. Aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, aad iyo aad warbixintaas TV goobjoog warbixin hadda ka baxday, waa warbixin hadda baxday oo shirkii hadda bilowday soo. Waa warbixin tii ugu dambeysay ee hadda kasoo yeertay shirkii hadda socda oo hadda socda aan saacad hadda ku jirno mar dhow soo googeyn doono qodobba ayaa kasoo bixi doona wixii kasoo baxa waxaan sugeynaa inay noqdaan ama shimbiriyo heysa balse arig axmed adaan ahay waxaan aaminsanahay inay tahay shimbiriyo heysa oo halkii ay ku hore ay mareen ay mari doono sababtoo ah waxaan taas u garowsan karaa dhacdooyinkii hore usoo dhacay iyo waxa aan arki jirnay maxaa wacay waxaan ogsoonahay dad badan waxay iska aaminsan yihiin inay tahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintan laga beri yeelay oo nool faragelin karin laakiin waxaan aaminsanahay waxa uu sidoo ka dambeeyay inay waxba ka soconeen oo uu diidan yahay run ahaantii la yiraahdo ka fariisa fur meel gaar uga fariiso inuu nin asmaca ahayn gabar baa ninkaas wuxuu bixisa qasaay erigaas qasaay mararkii ugu soo dhacdo ayaa waxaa irhadaa waxaan bartay twitterka lix saacadood inuu soo haadaa marka caawa waxaan sugaynaa labay tobanka markay gaarto ay kulley tobanka waxay u tahay hadda armaana hadda annaga yaru waxaynu tahay isha koyto saddex saac ilaa labaatan daqiiqo ama hadaan ku raado sagaalkii labaatan daqiiqo laakiin waxaan rajaynaa in ay lix saac habeen markay tahay inuu tahay ayga waxa uu dhiman umalanaa ayna saddex saac ilaa labaatan daqiiqo shan saac ilaa labaatan daqiiqo soo marta caawa lix saac markii la gaaro twitter hada inuu yimaada umalanaa waqad haadis iga daba geeya marka bal waxaan sugeynaa waxa ay ku dhamaato warbixinta dadkii inay dhaafta ee amarrada ugu celinaa dad baan waxay soo qorayaan warbixintii weli si fiican maa dhegeysan waan ku soo celinaa warbixintan TV goobjoog ka baxday hadday baxday warbixintan bal aan dhegeysanno TV goobjoog aan dhegeysanno waxa hadda hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka u dhexeeya midowga musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaana shirka ee qayb ka ah oo ra-iisul wasaaraha ee weylinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish shirkan oo maalinta khamiista horey ay u ballameen ama horey ugu ballameen midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah oo maanta laga baqayay inuu fashilmo ayaa dhaqan galay caawa ama fiidnimadan ayaa hadda uu si rasmi halkan kaga furmay shirkana waxaa qayb ka ah isla markaana hoolka ku sugan oo shiraya guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ah sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta cabdulqaadir cusuble iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo matalaya midowga musharaxiinta mucaaradka ah shirkan ayaa la filayaa in lagu daadajiyo arrimaha ay ka mid yihiin dibadbaxa maalinta sabtiga ah la qorsheeyey in uu ka dhaco darjirka dahso maalinta sabtiga ah kaas oo ay qabanqaabinayaan islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeeyay ku jiraan midowga musharaxiinta mucaaradka islamarkaana xukuumadda soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay sugayso amnigeeda islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda ammaanka walow shirkaasi qabanqaabadiisa ay wado midowga musharaxiinta mucaaradka ah ay wadaan dabcan shirkan marka uu soo dhamaada ayaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda soomaaliya halkan ku metelaya kuwa ugu horeeya ee daawada ayaad noqon doontaan haddii weyna raalli ka noqdo Cabdikariim Cali Aadan Cabdikariim Cali Aadan waa mahadsan tahay Cabdikariim Cali Aadan aad iyo aad oo mahadsantiin marka caawa waa qaada dhigeyno aniga qolada negativeta qaataana negativedhanka negativeka maxaa wixii hore aan ku bartay caawa twitter hada imaanaya hadda heshiiska soo baxa bahma habeen dambe baa diya la dhigo marka waxaan rabaa inaan qaadaa dhigno ka qayb galaasha qobin waa idin firiyaan taleefanka waxaan rabaa marka inaad ra-yigaad qoorba ra-yigeeda cabirto aniga ra-yigeennu waa cadyahay haddii aan abaha soomaali dan tv waxaa leenahay waxba kasoo nasacdaa maayo waxba kana nasacdaa maayo inta aan soo sheego saadaaliyeen walah inaan idin faanayn inta aan saadaaliyey oo shira waa fashilma waa fashilma aan lahaa kasoo bilo dhuus mareeb mid walba la qabto waxaan lahay waa fashilma mid guuleysta ilaa hadda maayo waa sax sababta waxaan aqaanaa waxa raadkooda la fahmi karaa mogta wuxuu markii ay waxa wada dadka wadaahay cuuri ii sheeg maxaa ku raadaa ninkaa wuxuu yuri naag uu runto arko wuxuu yuri inaad wiil wado arkaayo marka xataa waxaa jirta gabadhaha uur kale xataa dad garan karaa jira xataa waxay dhalay ishaari karo ayagu ah iskaan aba oo siiba sadaali kara qaabka gabadh u dhaqantay waxbay fiirinayaan qaabka u socoto qaabka u galayn maanaa qaab u fikiraan
حتى في كل قارقو سن تمر كل قبر الله قبته قبر بود بيودا طبعا قب في كل قبر أيها أو كوا ما أرد كوا قبر كوا إنه حسيس هذا ليه أو حسيس شيء مركا مرت عالم تقيبا يوحي إلهي يوحي أنا روح نعيم لنا قانون لكن قياسا شيء هنا وقت ترى روح إلى عيان ورؤوس الشيء كرا وأدم باب الله كعفيو لكن هذا روح جرت واحد ديك بتان مرت والله صادر كرام والله صادر كرام مرك إن شاء الله دوحة سدينا قيب قلياش برنامج إن شاء الله عدول ببرنامج قيب قادر إسا إن كسروي أو عندها نقص ويلكم سي برنامج قيب قلنا غدان رأيقو تهدو ديبتان أي لهدان عاو وشتركو وحون غدونا صار إسا ستوس إيه قدفك وجرتين عدول بقيب قادر إسا والسروينا رأيقو دي بكالي ما دام وشرك هاد صعوده قو عمدا كسبح وحانا بسان هاي إنا وحفول دوان أيسان أنا إلم موغن وحفولا إنا سنغدون ديارة تامرين عد عبد ديارة تامرين ستوس أقول جيتا سبالو دين تيفي هلو هلو ها واكو مغل سيو ناس ستوس أقول جيتا سبالو دين تيفي برادا لكن هذا الرجل قد تايم واحد واحد قول يسوى الله سمع قياسة وعون اسكاء وداتو عن وعن عن عقب بدنين الناشا اسكت عقب فلاني وعن عقب بدنين عقب بدنين متغلى معناها مقالني اللي يسيري لو لو حد بدو اللي مالا لقوي يعين الله نفسيور من اللي وحمالا لديك دو سل الله عبوريو ايا ايه نمو ما انا مع عبد الله أقول عمر كان من كفرك قابه أو دايو أو واحد من دكتان وعن عمر هنا رجع إن ما رتلوه يركر إنه على رسمي الجرائيك هدي أو هرستانو عبد ريانة وعائمة سينا واحد دم بيو ما تقال أي كرسون دم بيو كرسون السين ما وعند تطال هذا كرسون كرسون لا تطال لو أردت ما مقبل ماشي كرتاجين محمد الله كرسوني وهذا عيد والبا كويش الشراء شركة كرسوني أنا قبل كرسوني جرت هذا محيطها وهذا والأبورة كرسوني ما بطالع لزنيك رأي ما كرسوني هو هاي إيش مشروعين تبذل مساريسي أو الجارسين وع أول وضوء هدم الدايو وصل لك أبو الربان ومتقالا ببنا بعورس نبضي باي نكتانو iska maas ma tahay hadalada ka jagta waxa imaanaysa inuu kalsooni geliyay
dadku inay isu yimaadaan si kastaba ha soo marta marxalad kasta ha soo maro laakiin dadku waa kalsooni ku gelinaysaa si nabad inay ku banaabaan laakiin hadday ku khatar timaado caburin oo ujeedkii laga istaago ay timaado waxaa imaanaysa lagu qanci wixii maasha ka dhacay nimankan ay mataqaana dacwadooda sii wataan adduunyadii tusaan ee ilaaminkan waa ogolya male oo ay midaa marka laga fashan ay faahayaan marka ugu dambeyntii rajada qabtaa waxaa waa rajo aan caga badan aan ku taagnay oo soo ma rajo aan kula badan ku taagnay oo mataqaanaay ad uniyata anuu ka qaba anoo awalla aan hoosta ka cadaa isku meelaan taagana marka isku meelaan taagana mar baad dadaal jacada ka qabin isku meelaan taagana marka isku meelaan taagana waa kaga mahadcelina saaxiib aada kaga mahadcelina nimankan marka buunbuuninayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dhaaya waa nin mataqaanaay madaxweynihiisii kasoo furtay oo meel taagan oo wax ka jiraay ma jiraan waxaa loosoo dhiibin gool lama yimaado ninkaas marka waxaad leedahay shaqadiisi dadka ugu dambeya leh so shaqana shaqa u leeya maa ra-iisul wasaaru waayo qof kale ugu dambeyna shaqadiisi shaqa uu leeya waa laakiin maroodaan xoogii socdo maroodiyaan xooggiis ogeyn waa maroodiyaan xooggiis ogeyn okay waa aad iyo aad ofasataa wallahi ma cajiib waay maroodi aan xooggiis ogeyn waay marka ma laga filaya le marka saasoo macnaheed aad iyo aad ma laga fila waa maasantaa brother waa kaga micin ka qaybgalaa kale ay xasan miya halow xasan waxaan u malaynaa inuu sifaq leena xasan waa kaaga mahadcelina aad aada kaaga mahadcelina xasan aad kaaga mahadcelina marka su-aashaan rabnaa waxay tahay marka waxaan qaybsanaynaa anaga imagination qiyaas dadka qaarkood aniga axmedo maxaad u rajadaa maxaad dadka ugu rajada taraysaaho niyo hadaa tim t v kilo soomaali wadan t v maxaad rajada xun maxaadna tusaysay ma ad rajo xun in tusmaayo ilahay waxaan ka baraya waxba inay noo guulaystaan laakiin baashu waxa waaye say u arki jirna waay baryahadan waxaa arkayna mogtahay shirar layskugu caayo wax ka socda aysan jirin marka waxaan jecelahay inaan mar kale inku celiyo maqalka shirka wax xaalf meeshu hadda uu taagan yahay ee rabar inaa dadki aan arkin bal inay daawo dhegeystaan mar kale inta aan kaqaybgalaasha kale insha allah qadka soo galayn musharaxiinta hadalkooda insha allah hadda raal hade waan ugu dhac furnay musharaxiinta rabaa insha allah inaad daawataan hadda sida maaratay isheeg hallow asalaamu calaykum calaykum wasalaam calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawo soomaali wadan t v magacaada halkaa joogta adoo maasan waa dhowahay magacii waxaan lahaa cabdiraxmaan waxaan joogaa oslo norwayan jooga cabdiraxmaan oslo welcome brother soo dhawo cabdiraxmaan haye xoogsada funaanad leedahay xoogsada daaru maqashay marka waa dhowahay waxaan rabaa barnaamijka oo inaan aan qayb ka qaato alla ciise hore muu galaa waa u geli kartaa brother shirka maanta ka dhacay magaalada muqdisho uu weli socdo kolley waxyaabaha kasoo baxay fariintooda ma hergeli karaan su-aashaada waxay ahayd waxyaabaha kasoo baxa mase inay hiri galaan oo dhaqan galaan suurtagal ma tahay maadaamaintaasintaasdambeeya sax aniga waxay igula muuqataa farmaajo maanta waqtigiisi waa dhammaaday gabalkiisiyaa dhacay ra-iisul wasaare roblane waa fursad ugu dambeysay oo ka hesta beesha ha ahay caalamka iyo ha ahay dadka soomaaliyeed fursad ugu dambeysa ka hesta waa garta waana ha ahay sida ha ahay ninkii iga horreeyey oo warbixinta u dhigay waaye waa maroodi aan awoodiisa aan ogeyn waay marka aniga waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare roble inuu maanta hawshiisa qabsado waaye xukuumadda meelgaarka oo sii gaarsiinaysa hawsha xukuumadda xilgaarsiinta magac cusub nagu cusub waay milartid waay millartid waay so haddii aan oroji umacnaahay hawshiisa hadii wato haweena farmaajo waxaa la rabaa markaa wixii ka dambeeya tanaasib waa siiyey inuu tanaasilo umadda u tanaasilo oo wuxuu ahaa maadaama waqtiga uu ka dhamaado uu yiro war anig cabdiraxmaan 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 ii kaadi intaa markaas usii gudun
ergas tanaasul aan ku geystaa madaxweynuhu mar walba wuxuu ku andacoodaa waa tanaasul waa tanaasul waa tanaasul madaxweynaha keliya inta madaxweyne dalka soo marayeen madaxweynihii wuxuu soo yidhaahdaa ugu tanaasulka badanaan ahaa ergas tanaasulka asiga lagama baran ba hadda waxaa tanaasulka siduu asagu u dhigaayo oo uu tanaasulay anagu ma naqaano wuxuu tanaasulay lahaad ma jeedno haddaad tidhaaho aniga cabdiraxmaana lay dhahaa hadda adigana waxaan u malaynaa waxau ahay magacaaga axmed haddaa axmed ku aniga aad dhahdo cabdiraxmaan adiga laguma yiraa anaan ku taha cabdiraxmaan xoog sidaa lay dhahaa oo laguma yiraa ay tiraa markii dambena ay dhahdo waa kuu tanaasula kawa farmaajo howl ay dadka ay la leeyihiin wuxuu rabaa inuu uga dhigo wuxuu asigu tanaasula waa lala leeyahay mandatiyaa dhammaaday salada lala leeyahay salada ummadda soomaaliyeed beeb inay ka qaadato xaqay u leedahay maadaama dowlad soomaaliya ay ahayd dowlad ka ahaa laysuka keenay oo waqti badan mugdi badan lasoo geliyay ummadda soomaaliyeed marka waxaan rabnaa madaxweyne farmaajo arrinta tanaasulka uu ku soo celceliyo waa tanaasul uu leeyahay waxba kama jiraan okay cabdiraxmaan cabdiraxmaan xogse iikaadi meel fiican iga bixisama karso maayo meel fiican iga bixisa horta ukaadi mid kalan kuusii dabadhigaayo walaalow waxaa marob hadalyadiisa kamida oo dadka inta badan taageerayaasha oo anigu xataa aan kamid ahaan jiray kamida waxyaabaha uu aad ugu luqeeya waxaa kamida doorashada cod iyo qof ayaan ka tanaasulay cabdiraxmaan caqliga saliimka hata xisaabtamo dalkeena oo maanta aan balcad afgooy looga tegi karin balcad afgooy xamar afgooy aan la tegi karin xamar afgooy aana siil raba looma socon karin balcad xamar aan loo socon karin dadkii caawa meesha isku yimaadaan bamba la gelinayo amnigeeda aan heerku gaarsiisay aan ogsoonahay dadki aanan tirkoob loo haysano caawa haddii aan ku irahdo imisaa ku nool xaafad ka mid a xaafadaha de gobolka banaadir iskama daa xataa xaafadaha gobolka banaadir madoorasha one man one vote aan waddan ka qabanaa maxay u dhigantaa mataqaanaa waxyaabahaasi waxyaabo u dhigmo oo qaladaada oo madaxweynaha ku dhaqaaqaa jiraan one man one vote aan qabanaa waxay ka dhigantaha beled xaawaan keya ka jirtaa caawa boqol oo kilomitr ee kenya nala leedahay gobolka gedo kulii wuu ciidan geeyey madaxweynahana wuxuu ku leeyahay kenya waxaan ka difaacaa beled xaaw war soomaaliya xuduud dheeray la leedahay kenya waa inaad jubooyinka aad ciidamada aad geysaa gobolka gedi lagama difaaco xiriir lama laha gobol waxau ahaa gobolada jubooyinka xiriir lama laha meeshaan oo magaaladan kulii wuxuu leeyahy marka waxyaabaha ummadda lagu qaldaayo waa taasoo kale waa one man one vote aan qabana waxaa one man one vote aan qabataa xamar marka masoo bixi kartid iyo waxau ahaay iyoiyoiyojohra isu furaa jira say kala xiran yihin sax waa hal maalin waxau ahaay waddanka waa xurayna xataa madiino cadowga gudaha xataa kalama ado ay marka nin oo waxa waaye hurdaayo waa ninkaas nin hurdaayo okay horsocoga marka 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 farmaajo waxaan leeyahay waqtigiisi waxau ahaay wuu dhammaaday saacaddan wixii dambeeyana waxaa hawsha qabanaya waxau ahay ra-iisal roble ha looga dambeeyo ummadda soomaaliyeedna waxau ahaay si wanaaga hawla shaqaysa asigana hadda shaqaysiisa musharaxiintana waxaa laga rabaa waddanka waxau ahaay maadaama uu doorasho uu gelaayo inay xaaladda ay dejiyaan naftirkooda ay dejiyaan beesha caalamkana waxaan leenahay waxau ahaay nin dintay farmaajo waa qof dinta oo kale anigu taageeray waqtigiisi waa dhammaaday waa soo celiya waana mahadsantaha qof kale waa sii kartaa waa mahadsantahay allah ku dhowr allah ciza xogsi waa mahadsantahay xogsi taasoo cabdiraxmaan xogsi oo soo jooga maasan aad iyo aad umaasan laakiin waxaan arkaynaa dadku inta badan inay iskuwada fikri yihiin oo ay isku fikri yihiin oo arkayso hadda jaa laba qofaana soo wada labada qofoodba isku reeya waay anigana saddexaan ku ahay waa ku saddexaysanahay saddexdooda isku fikir baanaha okay bal aan sii dhegaysano muuqaalka aan sii daawano intii aan insha allah isku soo noqonayna muuqaalkan waa muuqaalkan ee aan bal dhegaysano warbixintii hadda laga soo jeedinayay ee hotelka dikaalo hotelka oo hadda ka socoto insha allah taa waxaan rajeynaa inaan insha allah markii intaa ku jirno haddii ay go-aan qaadato inaan si toosa ku nuu gudbo insha allah bal la socod wanaagsan daawasho wanaagsan aan daawano warbixintan insha allah gaarsiinta waxaana shirka ee qayb ka ah oo ra-iisul wasaaraha ee weelinaya guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar filish shirkan oo maalinta khamiista horey ay u ballameen ama horey ugu ballameen midow musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xil gaarsiinta ah oo maanta laga baqayo inuu fashilmo ayaa dhaqan galay caawa ama fiidnimadan ayaa hadda uu si rasmi halkan kaga furmay shirkana waxaa qayb ka ah islamarkaana hoolka ku sugan oo shiraya guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta cabdulqaadir cosoble iyo sidoo kale
kale qaybo badan oo kamid uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo matalaya midooda musharaxiinta mucaaradka ah. Shirkan ayaa la filayaa in lagu daadajiyo arrimaha ay kamid yihiin dibadbaxa maalinta sabtiga ah la qorsheeyey in uu ka dhaco daljirka dahso maalinta sabtiga ah, kaas oo ay qabanqaabinayaan islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeeyay ku jiraan midooda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay sugayso amnigeeda, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda ammaanka, walow shirkaasi qabanqaabadiisa ay wado midooda musharaxiinta mucaaradka ah ay wadaan. Dabcan shirkan marka uu soo dhammaada ayaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya halkan ku matalaya. Kuwa ugu horreeya ee daawada ayaad noqon doontaan haddii weyne raalli ka noqdo. Cabdikariim Cali Aadan, goobjoog, Muqdisho. waxaa hadda hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka u dhexeeya midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxaana shirka ee qayb ka ah oo ra-iisul wasaaraha ee weylinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish. Shirkan oo maalinta Khamiista horey ay u ballameen midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah oo maanta laga baqayay inuu fashilmo ayaa dhaqan galay. Caawa ama fiidnimadan ayaa hadda uu si rasmi halkan kaga furmay. Shirkan waxaa qayb ka ah islamarkaana hoolka ku sugan oo shiraya guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta, Cabdulqaadir Cusuble, iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo matalaya midooda musharaxiinta mucaaradka ah. Shirkan ayaa la filayaa in lagu daadajiyo arrimaha ay kamid yihiin dibadbaxa maalinta sabtiga ah la qorsheeyey in uu ka dhaco daljirka dahso maalinta sabtiga ah, kaas oo ay qabanqaabinayaan islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeeyay ku jiraan midooda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay sugayso amnigeeda, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda ammaanka. Halkeedana joogto warbixintaasi halo magacaadi halkaa joogto saaxib? صاحب واحد شو قال جرمل هو محمد علي جرمل كمحمد علي محمد علي كسر له سمعنا ذن تسيب صاحب ارتاد بان دويا ذات ما تصنت هاي مش كان قرق بدل نور نور ذات يسو الله يعزك ما شاء الله وانا كفر حصلنا هاي ارت هذه هاد وحان كلون هالك لغة ما هاد علنا يا مصدر رئيس الوزراء حل قارتين كمصدر روبلة وقرطي صنت ومد الصوماليات قاسة الهير مقدشو una hiiliyey in uu maantay ayaa Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliyeed kala tashto madowga musharaxiinta. Marka waxaan leeyahay Mr. Roble, waxaan leeyahay waxyaabaha oo ninkan xilkiisa dhammaad uu ku sheegsheegaha aqbalin waxaa waaye maanta adaa dalka ka madaxweynaha adaa ka ra-iisul wasaaraha hawshaada oo maanta magacaad ku heli karto xilka u guda ma fahanta. Laakiin Maxamed Caliyow saaxiibow waxaa dhacday tan oo kale, weliba waa ka fursad fiican yahay. Waxaa soo martay nin la yiraahdo Nuur Cabde, xaaladan oo kale xaalad ayuu soo maray, wuu ka faa'iidaystay, dadka Soomaaliyeedna si wanaagsan oo xiriirji fiican u sameeyey, doorasho uu soo gaarsiiyey. Maanta dowladda jirtaa heerka dadka soo gaarsiiyo kamid ahaa, ayadoo qoorta la iskula jiro, ayadoo qoorta la iskula jiro oo heshiisyadii diidan yahay Cabdullaahi Yuusuf ayuu heshiisyo ogolaaday, Cabdullaahi Yuusuf meesha uu ka baxay. Haddii hadda ma ka fili kartaa inuu xaniyahaasoo kale leeyahay oo Soomaalini badbaadiye oo magac yeesho uu noqdo, weliba nin dhalinyara weli uu yahay, oo rajo ka qabo inuu dalkan maamulkiisa xataa madaxnimadiisa oo beri isku soo sharaxo inuu xaaladan kale guurka si wanaagsan ku dhameeyo farsamaysan, oo ay maadaama kalsooni ay ku qabto beesha caalamka, maadaama ay kalsooni ku qabto dalka Soomaaliyeed ay kalsooni qabaan fursadahaasoo dhan, maadaama uu haysto, maadaama uu yahay ninka deegaanka kasoo jeeda uu yahay, waxyaabahaasoo dhan oo isagoo haysta inuu ka faa'iidaysto kula tahay abow odoo maasan. Allah ya cisad, Allah ya cisad, horta waan xusiistaa Nuur Cabde, Allah u naxariisto. Mar waxaa jooga magaalada Muqdisho xilliga uu ra-iisul wasaaraha loo magacaabayay, iyadoo dadka Muqdisho BM lagu garaacayo, wixii yaro hanti haystana lacagta laga dhacayo suuqa bakaraha maalin walba la billaqaysto, ayaa horta ninkaasu yimid oo Ilaahay subxaana watacaala ay noo keeno ma fahanta. Ilaahay uu naxariisto, adaa xusiisiyey, Ilaahay subxaana watacaala uu naxariisto. Marka maanta waxaan leeyahay horumarka Soomaaliyeed iyo fursad muhiima ayuu haystaa Roble, hadduu ka faa'iidaysan waayo oo maantay nin haddii waxa weye meed dinta laba ag fadhiya nin dintay oo dadkiisa
ummadda Soomaaliyeed roobley il weyn ku eegaysa maantay waan uga mahadcelinayaa doorka hadda muhiimka ah uu qaatay waxaan ka rabaa roobley oo haddoo warkayga maqlo inuu si fiican u dhageysto roobley fursad muhiima weystaa waddankan madaxweyne waxa weeye inuu ka naqdo haddou rabo waxa waaye inuu ka faa'iidaysto jaaniskiisa oo madowga musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed uu hurnuud u noqdo ninkan dee dhintay oo maantay waxa weeye habeenkii saqda dhexo telefoon wuxuu diraa fuwarg iyo nin kale ayaa aabi axmed oo asna adduunyadiiba ku dhegganta marka meel laga tago joogaa ma fahan marka roobla maanta jaanis weysta jaaniskiisa ka faa'iidaysto fursadiisa si fiican uga faa'iidaysto waxaan kaloo leeyahay madowga musharaxiinta xaaladdu markii hore Farmaajo wuxuu rabay inuu dalkan qallaaso gelshado magaalada Muqdisho laga qaxo balaayo ku abuuro alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala waa naga badbaadshay ninkaanu waa nin shar badan ninkaanu waa nin dhib badan ninkaanu tegi maa ilaa lasoo qabto ee inta gacanta laga qabto diyaarad la saaree la xawule ma fahan waa garta marka roo maanta doorkaasa haysta ciidamadaasa waayahay rajada intee leegaad ka qabtaa ninkaanu inuu roob leh uu gudan doono shaqadaas uu asiga dalka nin badbaadiye noqon doono arrintan ii sheeg maxaan ku yihahdaa hubanti la-aanta aan dalku umarayna hubanti la-aanta uma ka saaro rajee intayaad ka qabtaa rajeese inta aad ka qabtaa shirkan ugu dambeeya caawa loo fadhiyo inaan beri la dhiji doonin oo liin lagu shubi doonin oo caawa twitter hada uusan imaan doonin rajee intaad ka qabtaa iidan oo warkii wixii kasoo baxa iyo fulaan horta waxaan isleeyahay ninkan wiishtada uu tuurayo waa nin indhala-aana nin waxa weeye maalintii dhan qaylaada u fadhiyaa wuxuu soo kaca saqda dhexe markii uu soo kaco arkaa maanta wixii shiray iyo waxaas markuu maqlo warqad iska soo qoraa ma fahanta waxay ku socota iyo waxay ka socotana ma kala heliyo waxaan leeyahay roble shirkan waxaan u malaynayaa insha allah kana rajeynaynaa arrin muro dhala inay kasoo baxdo arrintii masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka in looga hadlo banaanbaxan hadda waa lagu heshiiyo waa dhacaa sabtiga laakiin arrinta ka muhiimsan banaanbaxa oon anugu hadda muhiimka saara waa doorashada in laga heshiiyo roble waa inuu doorkiisa qaato oo ninkan wiilkada uu wado nin kalkiisa dhammaada waaye ka tara oo macnaha ka aamuso ciidankii uu haystaa wuxuu haystaa miisaaniyada u haystaa xukuumadda gacanta ugu jirta wax walba gacanta ku haystaa maanta roble waa inuu fursadda ka faa'iidaysto maamul goboleedyada u yeero madowga musharaxiinta u yeero siyaasiyiinta soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed u yeero waddankan roble ka madaxweynaha haddou he waxa wey iska ag fadhiyo nin qabri lasoo duubay haddou ag fadhiistana asaga saalaamiyo wallaahi maxamed maxamed caliyow waxaan u maleynaya cabdiraxmaan hortaa ka horreeyey iyo xasan oo ka horreeyey saddexdaasinunba iyo anigoo laftiidan ku fikira afarteen isku fikiranaa horta ilaahay baa horta ilahay waxaan ka baran dalkan ilaahay baa horta u maqan laakiin waa la daalay dadkuna dhibaato ma rabo dalkuna maalba meel lasoo gaaraya maalba meel buu soo gaaraya maanta lama maraynan inuu dalku hubanti la-aanta dhimaanayo wax badanoo xataa dhaqan siyaasadeed oan ulahayn oo dhaqamo xun oo ayaan baranay waxaan baranay shir shirku jebi waxaan baranay shir jiraad ku jebi gabar hadasha kadaba geey odayaal hadlo oday kaloo ka daba hadla ka daba gey dhaqan xumo aanan aqoon jirin waxaa jirta dowladda xasan sheekh maxamuud wixii la rabo inta laga sheego ayaa haddaba ka daba hadla aan la arki jirin laakiin waxaa arkaysa odayaasha hadday hadlaan odayaasha ku qabay eba odayaal abgaal hadday hadlaan odayaal kul abgaal ka daba hadlsiina hadday habar waaye hadasho tiraa Farmaajo dhibaad noo keentay ummadda dhibaatay siday tiraahdo mid ciidan ammaanaysa la daaruu leeyahay waa sheeko cusub anaga aan la yarno sidii imaha camar ay si dabaaqaan imuhu markay ciyaara dabaaqi ciyaarka iyo dabaaqi jira oo kale ah nidaam saas oo kale ah waxaa arkaysaa qof wax dabaaqay sana xifaalta wadana saxiix umad muhogaamin karto dhibaatadaas waxyaala ninka horta minnesota waxaa la yidhi xil guddoomiye jaariidda soomaalida wallahi waxaa la yidhi dirqiya looga qaad marka ninkaa maanta raggaan ogahay oon malayhaayo oo abshir bukhaari iyo cabdi kaydiin iyo micnaha oo xabeesta hoose ah oo micnaha roobla ah waxa weeye raggaas waa inay meesha maanta ay joogto ay roobla indhaha u furaan waxa weye shirkana way joogaan waan arkay
maanta ninkan waa tagay ninkan in gacanta inta la qabto gira xataa inuu soo raadino oo loo dhoofiyo weye maraykankiisa ma faahda marka roobla maanta waa madaxweyne mustaqbalba uu haystaa ummadda soomaaliyeed indhow u yahay jaaniskaas waa inuu midda labaad aniga waxa igu darno hadda la yaabay oo micnaha horta ugu daranba waxay tahay ninkaanu qofalama tashto ninkaanu qofalama tashto nimanka ula tashto waa etoobiyaan iyo micnaha jilli aan la aqoonin iyo marka roble jaaniskaas u haystaa midda kale ninkaanu xamar wuxuu rabaa inuu dadka ka barakiciyo alxamdulilah ilaahay baa naga qabtay ilaahay shartiisa hana dhaafiyo waxa weye kuwa badanoo hadda meelaha ku ararka kolley dadku waa iska qabaail aniga kolley waa la dareemi karaa hadda maxamcali hadda waxaan kaar waa farmaajo meel loo dhiga hadda farmaajo caalamku hadda hawshaan howl ra-iisaruhu lahawa ra-iisul wasaaruhu wixii saamkor wixii kasoo baxaa oo go-aanada uu soo qaataa wax furi doona ma noqon doonaan mase wax farmaajo ka dambe biyo liinku dhiji doona waa taan raba taas wacwada mamama way fulaya way fulaya way fulaya roobla waxaa weye rag baa gadaal ka taagan marka way fulayaan insha allah bidlahi kariim dhammaantaynan waa ku garab istaagayna insha allah guuleyso oo maadsantahay dad kaloo saxaabtiina siinana qadka aad iyo aad oo maadsantahay hay brother adaas guuleyso brother asalaamu calaykum hallo magacaadi halkaa joogta brother cabdifataax cabdilahi sheekh aada baa gobolka awdal baa jooga cabdifataax cabdifataax ee cabdifataax awdal saaxib cabdifataax ku soo dhow soomaali wadani ku soo dhow caawa waxaa lagaa rabaaye shirka maxaa kasoo bixi doona wixii kasoo baxase ma socon doonan ma shaqayn doonan adigoo maalsan cabdifataax allah waxaasiiya kheyr inuu soo baxo wixii kasoo baxaana uu fudo laakiin waxbaa la saadaali karaa cabdifitax waxbaa la saadaali karaa saadaashu waxbaa la saadaali karaa saadaal banayna maana waxbaan ognahay waxbaa dhici doona in la yihahda dembiya horta miyahow inaga soomaali ahaan waxa social mediaha iyo idaacadaha iyo tvyada badan ee naloo samaysay waxaa la moodaa inay inaga saameyn weyn nagu leeyihiin aad oo ku saabsan in dadkeenii noqdeen waa hebelow adigu see kula tahay waaheadi maxay dadki iba ay nimanba fikirkiisii ya uu deelo meel marayo oon dalka iba loo muxuu ahaa in hal hogaan oo wax ka go-aanba in muxuu ahaa wax loo doofadhiisto la didan yahay marka waxaan odhan lahaa niyahow soomaalideeni way xaaladeeda orta ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ilaahay noo wanaajiyo dalkeena iyo dalkeena maasha allah lagana baxo muxuu ahaa waxay kula tahay iyo fikirkaiyo fikirka marka waxaan leenahay madaxweynaan u daynaa hawsha ra-iisul wasaare hawsha u wado oo aana ka dhursuna wax kasoo baxa halkaas horta axmedow miyahow muxuu ahaa berigii hore inaga diyaagan aad baan uxinaa jiray hoga waa gartay oo isku fikir baan ahaan jirnay intii hata aal khayre muxuu ahaa hayey muxuu ahaa xilka ra-iisul wasaaraha anigu xukuumaddaasi hadday ra-iisul wasaarahay aday madaxweyne tahay midna muxuu ahaa de magacaa soomaaliyeed oo naga dhexeeya mooyaane midna muxuu ahaa manimadigo oo ma aha de nin aan magac si kale aan u taageerade waa gartay marka ani qabdiyad soomaalinimo ayaan u taageeraa horta xukuumaddii xasan cali khayre ka shaqaynaysay inaba isku fikir ka ahayn ayaa waxaa dhacday midkii dee xukuumaddii ay ka dhacay meeshii xasan cali khayre adiguna aad isbedeshay gabaagiiba oo muxuu ahaa dowladdii ka horeysa ha aniga waruntawarunta waxaan isbedelay markii sharciga iyo nidaamka sharciga la leha xasan cali khayre xilqaadistiisa anigu ma aha midaan diidanahay maba ahaynba lakiin waxaan diidanahay waxay ahayd nidaamka aan loo marin oo sharciga lagu tuntay iyo waxaan kaloo diidanaa nidaamka oo xilwareejinta loo hor istaagay intaabaa diidanaa marka haddii aad qabiil ugu sijeenayso waxaaba laga yaabaaba dadba
madcuuro inaan arurtiisa abtigood ahaaba suuragal oo aanba ku sheega xaqiiqada aanan ku sheega oo aan dad kala fog baan ahayn laakiin ani qabiila ma waday qabiilaadna waxaan kuma taageeray allah igaga barqaatiya waxaan ku taageeray waxay nidaamka sharciga ah ayaa ku socda ee ku toosan ciddu hadday sharci ka leexatana saxi baa laga leexana adays aan ku weydiiyey kugu celiyey maxaa ka dambeeya dowladdii annagu aan taageerayn matiibaa weli nool mase way dhimata taas waxaan meesha taalaa waxa weey dalkan horta eg dowlad iyo shaqsiba kala jira soomaali qabi qolo walbo soomaali asigay maanta taagan tahay cid walba oo soomaaliya iyo caalamka dhowa kasoo horjeeda ma ninkaasaa waxaa leedahay soomaaliyu dan masaxadeeda waa lagu ajarman saaxiib ninka haddii xaqiiqa aan ku sheego horta xaqiiqda marka laga hadlo ee aan la iska indhatirayn muxuu ahaa wax kale iyo siyaabo kale wax loola ordayn xaqiiqdana dadku way wada og yihiin muxuu ahaa dhinac kasta marka laga ego muxuu ahaa dowladda hadda jirta marka waxaan qabaa anigu waa dadka marka boqolkiiba la yidhaahdo muxuu ahaa toddobaatan boqolkiiba toddobaatan madax way jecel yihiin dowladdooda iyo muxuu ahaa nidaamka dowliga cid diidi kartaa ma jirto laakiin taageeradaan kuyiro fiir waxaan fahamsinaa nidaamka dowliga ahay aniga ma diidani dowladdeeda inay shaqayso ee jirto ayaa systemkeeda doorasho timaado hadday dowladdii la bedelo dowlad kata xukuumad kala timaado nidaamku lama didana waxaad kala fahmi leedahay dadka iyo macnaha inaad kala fahmaa fiican mugta nidaamka dowliga hadda jiraay waa dowladdeena waay madaxdeena waaye laakiin aniga ra'yi kuu noqon maayo isku mid ka noqon mayno haddii xukunka aan dulduleel kartoon tilmaamo oon ku yihahdo xukuumadda dulduleelkaasaan ka arkay siima wadi karo inaan usiusabciyo siima wadi karo waa inaad ku qacdaa sababtan waa inaan kuu sheega inaad fahamta intaas waa waa sax taasi waa muhiim laakiin maxuu ahaa gurada ku noqdo wax walba oo samaynayso aan kugu sabci kawar war waxaa shaqdiidii iyo dadnimada iibsada markaas mogta waa inaa noqon marka brother cabdifitax qad badanaa soo gala dadka kalean jaana siina brother cabdifitaxbadan ayaa loo mari karaa be qofka muxuu ahaa in haddii aad madaxdeenaida toosina rabno maya waa maray haddana toosintaa wadnaa insha allah dhinacinaa ka wadeyna insha allah guuleyso cabdifitax aad iyo aad umaadsan tahay halo magacaadi meesha joogta brahalo bilo asmaale halo magacaada saaxib waa injineer bile jooga muqdisho bile kusoo dhow somaal wadani saaxib aya alla cis caawa waxaan kaa rabaa warka shirka socdaa iyo waxa kasoo baxa wax sii socod doona oo guuleysa doona oo wixii kasoo baxa fulaan ma noqon doonaan ha oo maya tacaawal rabaa taas shirka socdaahi wixii kasoo baxa wax fuli doona ma noqon doona mase waxaan fuli doonin bay imaan doona saaxiib waxaan jecelahay haddii alla idmo wax soconayo oo fulaya inay noqdaan maalin kastana in caqabad lagu noqdo horumarka iyo nabadda waddanka waa wax laga fiican yahay haddii aan wax saadaalinayna marka waa inaan positiveka fiirino oo dhinaca wanaagga aan saadaalino bulshada soomaaliyeed ee shacabkana dowladooday raacsan yihiin dowladooday rabaan qas iyo qalaanqal ma rabaan nimankan banaanbaxa iyo balaayada iska dabawado dalkan dan uma hayaan wax wanaagsan baa kasoo baxayo doorashadana waa loo dareeriyaa sida aan qaba anugu okay marka waxaad leedahay doorashada intaas la samayn waayey hadda waa samayn doon ha leedahay oo waa la guuleysan ha leedahay waa la guuleysanayaa howluhuna si wanaagsan bay u socdaan balse qolooyin u shaqeeyo dowlada shisheeye ayaa rajo la-aan inay dadka dhigaan rabo qaska iyaga wado oo rakaato wax kasta hadda labada maamul goboleed waad la socotaa way diideen si ka mid madaxweynaha soomaaliyeed uu ku baaqay inay kasoo qayb galaan way diideen laakiin madaxweynuhuilaa intaana waa madaxweyne aan karti u lahayn inuu asaga kasbado dadkiisa soo ma aano saddex mar in madaxweyne soomaaliyeed war laga diidaa wax cusub nagu cusub waaye taasi soo mustawaha uu ka taagan shacabka soo maaha oo rajoxma soo kama muuqato inuu iscasilo soo ma u dhaanta halkii uu
دي مرنا وحتى نسياسية وحتى نن صحفية مرنا واحد اهد سرقال فماريات قاشان اسر البوليسكا هل سؤال مقوي دي كرا ما هو دي كتا صاحب دي ملا قيس ما كون ماشي جوغي وحان الدول كادان كو وجعلا ودرين ماذا ايو سيدا دولة دو تاغير سمك اير ماشي كتاغي محا دولة دو معارضة سا دولة دو واد اوكتاهي قيمها اي كفر لدو وحا اي قبطي مشاعرات اي بحسي دالك عيد ماذا اي ديبوليس كو اسميسي حالك اي تيكسانيس حد نين لبادا لغاد لغود لكي اي عرق نقاق للي محو قبان كرا اي شاك اوكي جوابا ما تاسي ما تاني نجي آمت الواه لغود لكي bila waxaan ku sheegay horta dawladda qor leeg lagu laba taagna oo qor dhunta looma hayo oo jabhad dawladda cadaadinaysa wada kama jirto urro iyo shakhsiyaad musharaxiina oo ama siyaasiina oo dalka u soo qabtay u soo shaqeeyay dalkan ee shaqada doonaan ama xilka doonaha ka hayo ayaa jooga aragtidooda iyo fikirkooda ayaa baraha bulshada ka iyo TV-da horta ka yiraahdaan cid ay la ku dhagan yihiin cid ay la fogaaystaan ee shaqada horta hagaayo ma jirto haddii ii cadeyn karto aad ii hayso meel ay shaqada dawladda ay hor istaageen tay maqbil waa maqle meel ay kamid ama awood ciidan oo ay ku muqureen shaqada dawladda ka wada weeyay haday jirto iyo ay shaqada ii sheegay kartaa dadka meel ilaa laga madhalilo ayagu waxa afkooda ay ka hadlaan si Soomaalima sidii muusas soo dhaw kale waagi oo Cabdiqaasi Imaan ay rasaasta ku ridayay oo meel baxa bad dugtiilay ma aha oo sidii ma fahamto marka aan ka dhigno ay فرشادي سي صاحب وحنا اي سومالي وانا الدالي ودل كان وحو باهن يحي نبد iyo horumar hadii madaxweynu wuxuu yiri musharaxa xilibanka waxa soo dooranaya 300 qof oo soo diiday in la laaluusho waxa diiday maamul goboladeeda wuxuu yiri 400 qofood hadda way diyeen wax yiraahdeen konton iyo koodi ha loo celiyo okay wax kasta oo wanaaga uu soo jeediyo staafkale ku noqday waxay leeyihiin maya nimanka shuruudda ka dhigaya saraakiisha ciidanka oo dhan ha la bedelo yiri dani ma siga dalka xukumo okay mar walba wax kasta oo wanaagsan madaxweynuhu tanaasul u sameeyay ra'iisul wasaaraha sidoo kale way shaqeeyeen way dadaaleen odayaal oo sidoo kale tanaasul ka tanaasulay qof iyo cod uu rabay waa laga diiday doorasho dad badan uu tanaasulay waa yahay buu yiri 300 qof oo doorato xildhibaanka uu yiri waa laga diiday waa tanaasulay 400 uu qaatay hadda dadna boqoliin gadam ka tarsul gadam ka tarsul gadam ka tarsul gadam ka tarsul fiiri mid degdo markaan aadiga kugu soo celiyo su'aal waxa la socota oo idaacadaha aan ka daawanayo telefishinada shacabka gada ku nool sida kii wax suuqaysay aan anteena walba duqeynaysa oo hormud ku leedahay meesha anti Soomaaliyeed bay burburinaysay narrateeska watay gowracise leed waa shufto iyo waa shabab waxa dhibaato ay u geysanaysay Soomaali miyaan jirkaagu damqan kuwa kale le maxaa ciidamada loo geyna maxaa fudada loo geyna marayxaan oo ka siinaya wargeedo waa xuduudda Kenya Kenya dalkeena dhibaatada ay ku hayso iyo dadkeena hadda kor uu hurkiyaato wuxuu yiri Soomaali lama dagaashanay marayxaan la dagaashanayo Soomaali dhan waa marayxaan marayxaanna waa Soomaali okay marka ciidamada xuduudda difaaca ay laga soo saaray shuruudka midna yar ma ku raacanta ciidamada iska daa ciidamada kubadiba adigu siibigaa dadontaba ciidanka aad u tagay su'aasha rabaa waxay tahay xilibanada ma ku maadoon ku dhagan yahay oo leeyahay 16 xiliban aniga soo xulaya arintu ma wax qurxoon ay kula tahay oo xaqarnimada ka gudbay oo gudbay heer qabiil oo istaago mustawa qabiil oo istaago oo noqdo waas oo noqdo okay saxafi adigu ni saxafi oo weyn su'aasha aday kugu soo noqonaysaa jawaab u raadi meel madaxweynuhu ku yiri xilibanadaas aan rabo gacanta ku haysana cadeyn mu haysa ee waxa la iska goor imiyo la isku soo aydana oo dad ka taaganta oo dhibaato inta soo gaarsiiso saaxib cadeyn dadan u heli karin waa laga fiican yahay ku turi kudowaad sida aan maqlayde
madaxweynuhu marna xildhibaan ka mahadlin. Waxa la isku haysto waa Kenya oo Axmed Madobe uu shaqeeyay. taas waxaan uga jawaabayaa hadduu cuna qabateensaan hadduu aqoonso waaye waxaa la yidhi doorasho aadi mayno waxaana waddankana saanu hakaato ugu jira ilaa aadna aqoonsato. Madaxweynaha inta loo yimidaa la yidhi madaxweyne waa ku baryaynaa si wax u socdaan tanaasul samee. Tanaasulada uu sameeyey kii ugu weynay waa Axmed Madobe oo ah qaran dumis oo dalka iibsanaya in uu madaxweyne u aqoonsado waxay ahayd tanaasul uu Soomaali u sameeyey madaxweynuhu. Bile madaxweyneheena waa madaxweyne sharaf leh, sharaf leh dhigiso. Bile adiga oo sarkaal dhan oo ciidan oo taliyadan ahaa oo nin weliba gaashaane sar ka gaar ciidamada nabasuguda inaad caawa adoo ugu racsan oo gol isku racsan inuu qaran dumis ahaa xasan aabe magaciisa Axmed Madobe oo ahaa nin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan u shaqeynay cadowga Soomaaliyeed ugu raacsan tahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda aad leedahay wuu tarjulay wuu ogaaday madaxweynuhu ma yahay nin isku dhiibay cadowga Soomaaliyeed isu dhiibaya ma samaha soo soo ma aha qaaliyaha ma qarma waraa baasha runta ka sheegno sarkaal dalka xusuus bartaa. Baraada runta markaan ka sheegno haddii madaxweynuhu soo istaago ma aqoonsanayo qof walba waxay dhihi lahayd oo maangaab ah madaxweynuhu isagaa diidan in horey loo socdo. Wuxuu yidhi Axmed Madobe danka uu leeyahay ee iska daaya waa laga diiday. Intii maamul goboleeda isugu timid saraakiishii baa isugu timid madaxweynuhu wuxuu ka tanaajulay marka inuu ku hayo cunaqabateyntii. Wuu aqoonsaday wuxuu yidhi hadduu dalka dhinac ka raacayo oo doorasho xalaala uu qabanayo oo nin wadanaya yahay waa kaasa maamul goboleedkiisii waa u daayay waana aqoonsaday cunaqabateyntina waa ka qaaday. Balse Axmed Madobe ama sokor si ama subag si nin adiga warkaagu ka degaya ma yahay waa nin kale ka dhex hadlaya. Haddii aad saas ogtahay Cornelo dhigayso qiyaamo qaran ninkii maanta ogolaada Axmed Madobe aqoonsigiisa kasii dhig madaxweynuhu sifaha uu ku aqoonsaday soo maa qiyaamo qaran maaha marka madaxweynuhu dambi falsafadeed ma gala marka. Okay, jawaabta ugu gaaban ma ku siiya jubbada hoose ama maamulka Jubbaland waxaa ku nool dad ka badan 4.5 milyan oo qofood oo muwaadiniina oo dalkooda iyo dowladooda jecel. Dhibaato badan ay Kenya ku hayso. Diyaaradihii baa laga mamnuucay. Dhaqtar fiican ma leh. Kii xamar loo soo qaadi lahaa iyo kii meel kale loo qaadi lahaaba wuu dhibtooday. Shacabkii baa qayliyey. ma shacabka loo tanaasulay mase Axmed Madobe loo tanaasulay qabateenta inaad ka qaad xaqa u leeyihin muwaadiniinta Soomaaliyeed laakiin adigu inaad aqoonsato xaq u malin daago adiguna oon qabateenta ku xiran tahay inaad qabateenta in laga qaado waxay ahayd wax isku xiran in dadka loo turo iyo in Axmed Madobe la ciqaabo. Dadweynihii dhibaatadu haysatay ayaa loo turay waana loo tanaasulay. Ugu dambeynta anoo kawaqtigan soo hayay waxaan ka rabaa adigoo mahadsan Cornelo adiga hadda haddii aad aqoonsatay Axmed Madobe saas ku aqoonsatay shaqadiisa inaad u dayso oo asiga wax soo xulo oo ugu dambeyso gobol aad ugu dambeyso Jubbaland ugu dambeyso wax diidaa maxii yahay waxa diidaa maxii wadaayo oday hadda ka hor aan Facebook ka fiirsadaa soo maaha maaha ayaa wuxuu yidhi futo haddii la toobo maxaa ka imaa uu yidhi harle waaye Axmed Madobe ama aqoonso ama laaluush ama iska dhaaf waxa ka imaana xaar waaye waayo waa nin aan xor ahayn oo kiya ay haysato. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dalkeenna nabad waarto u keeno kuwaasna naga qabto cadowga uu gadaal ka soo ruuxayay. Aad u maasta Cornelo waqtigaada qaaligaad nasisay waa kaaga mahadcelinaya guuleysa brother aad ayaa kaaga mahadcelinaya. Aad u maatunta. Caawa nasirkaal saraa ugu soo galay oo runtii ciidamada Soomaaliyeed kamid a aad iyo aad ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaligaa noo furay waa maasan yahay.
بس جوابتي الحين لقى شو مالك لأن هذا برنامجكو عن كنا بحنا بكرة اللي قلنا ذكينا قد كنا جرة وكرة حدود كي أم كجرة حد كرونا سيجري شيء كذي أم نوصل عاو برنامجك إنه كنا لنا شركة ويحكسوا بهاي مهر قلدون موضوع إن تاسوا فوكس كانوا صار لك وأنا قلب حقك قلب كرونا جاك إنه نذكر صروها وكم مسين هاي بعد وعند عراها المركز المتين عبد الفتاح يا صوعي ذواس يوم حالي ذا عبد الرحمن حكسي يوم محمد علي انتصوا سكرة يعني سودان سكرة يعني لكن بلا كرة بلا يعني قلت سام هذه عاد يا رت الجوانا مرلبات يا وحنج على بر ما أنت وحي كسب هاي وركي ما أنت يعني دبوا نغنى إن شاء الله عندي في السنة مقالكي ما أنت محاكورة ورب أنتي إلى هذا ورك وح كسب هاي إلى هذا من جد أنت بتيجي أنا كجرنا قد كسوا وحي ورب هنا ولا ينرسوا بمركا أنا جيسون. وكله رزول زراها الجارسين تأوى حنا شركة قيبكا أو رزول زراها ويلينيا قدوميها قبل كبنادر مدن عمل فريش شركة أو مال التخميس تأهري أيوب اللميان ما هري أيوب اللميان مدو مشرحين تمعارف في رزول زراها الجارسين تأ وما أنت لقب غيره فش الماء يا لقن قلي عاو ما في دني مدن يا حتى وصير رسمي هلك أنا كجفر مي شركة أو حقيبكا إسلامر كان هو الكوسون oo shiraya gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ah sheekh sharif sheekh ahmed madaxweynaha hore xasan sheekh maxmuud mudane abdirahmaan abdushukur warsame oo kamid ah midowga musharaxiinta abdul qadir asable iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah ra'iisul wasaaraha hore ee soomaaliya oo matalaya midowga musharaxiinta mucaaradka ah shirkan ayaa la filayaa in lagu daadajiyo arrimaha ay kamid yihiin dibadbaxa maalinta sabtiga ah la qorsheeyay in uu ka dhaco dalcirka daasoo maalinta sabtiga ah kaas oo ay qaban qaabinayaan isla markaana qaban qaabada ugu dambeeyay ay ku jiraan midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaana xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay sugeyso amnigeeda isla markaana ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda amaanka walow shirkaasi qaban qaabadiisa ay wado midowga musharaxiinta mucaaradka ah ay wadaan dabcan shirkan markuu soo dhamaado ayaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya halkan ku metelaya kuwa ugu horeeya ee daawada ayaa noqon doontaan haddii weyna raalli ka noqdo Cabdikariim Cali Aadan goobjoog Muqdisho waxa hadda hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka u dhaxeeya waa maasayahay warbixintaas TV goobjoog ayaa wuxuu ka diyaariyay saacad ka hor saacad bar ka hor barnaamijkan soo gelin ka hor taas ayaan kasoo qaadanay warbixintaasi warbixinta ugu dambeysa ayay ahayd waxaan rabaa marka maxsuurka jawaabta kasoo baxaysa ayaa maqaysaa insha Allah ka qayb galaysa barnaamijka oo qof ayaan rabaa comment ugu qoriyo dunida degga waxa ku leedahay safiya okay xaal qaaday ku okay Maryam Maxamuud Maryam Formal Fifi ku leedahay Cabdi Fitaax Abdullah Sheekh ku leedahay wallahi Ahmed Ahmedow waxa sheegaysa waa wax hadhow kugu soo noqonaya ku leedahay haye waxa kugu soo noqonaya weeyaan kula qabeerad waa laga tagay hadii hawiye in yar oo magan gaaba kula maan gaaban ku guurto warkaas waa soo shaqeynayay 7 sano ka badan ayaan xamar hoobiye isla dhacayeen waxa yar kadibna alaah maadis waa laga baxay horta saaxiibow saad anay hadalka aad jirtaa si fiican u fahmin waxa hadalkaad xogaa isku dhex darin yahay laakiin waxa ficilaalay haddii aan ku raado ii sheeg qabyaaladda aad u hadasho waxa maanaa runtii dahwiyu waa dad isu daran ummadan u daran ciigan isu daran waa been ama aad been ku aadaysiin taas waa sacan tahay laakiin waxaan ku sheegaa shalay saad ahayd maanta matid adiga saada bin aadi kulo shal ahaan jiray maanta usahayna laga yaabaa qofta bin aadika isbedel ku dhici kara marka anaga wax badanaa iska bedelay haddii aad tiraa beeshaas wax badanaa iska bedelay waa beesha dhaqaalaha maanta dal ku socdo waa beesha laga helo dhulka la degay dhulka ugu badan la degay waa dhulkooda dadka soomaalinimada u dhintana waa ayaga dadka u kowaad waa halo asalaamu calaykum magacaad ayaa jirta magacaad ayaa jirta calaykum asalaam magacaad ayaa jirta asalaamu raxmatullaahi magacaada iyo halkaad joogta magacayga waxaa la yiraahdaa caaisha caaisha oo joogta qadar maasha allah qadar kusoo dhow caaisha caawa barnaamijka horuga haddii aad la socoto barnaamijka shirka wixii ka soo baxa ma higeli doonaan insha allah horuga shirka mucaaradka walaa ku shirka madaxweyne farmaajo oo magacaabay oo baaqday kee labada shir waa koob mid waa baaqday kaas waa iska baaqday iska ka hadda socdaa ay wixii ka soo baxay miir
ما هيرجلي دونا أو واحد هيرجلي دونا ما نقام دونا مثلاً واحد هيرجلي دونا ما إلا واحد هيرجلي سلاك ربع ولوشين كراشير لكن وضبط كصوب حين اللي هيرجلي والصورة قشوة إن هيرجلي هيرجلي هرت إني ما كان معارك أو ما دخل خورنا سوء هاجلت أو وضن كده وحصان مري أجيهين أو أنت صار جو جو وهايان وما ده صرفات سنة وبعض سنة ظروفا هستانو عبارة هستانو أي عقوب سري هذه مثل حد هذا كتالينين إيه مالو البشر أفرديان أو بنام بح نبات كده جرت إيش الوجدين أو دنت هذا كلي أي وجدان أرتوا نبات سو مالي يكون هستك ما فهمت ولا لو هلاكين هدي هذا أي هذا تاجنتو لينا أو هذا الوقت يا مدحين وكل ما له حس أوبا مالو ما هذا الكي وضان محيطة نادر روج عليه هذا الكي وضان محيطة مال هو أوبا عن هذا الوحبك مت سو مالي هي لأوبا عنتي سو مالي عدوى عدوى مالو البكرة رعسن فرماجي يفيرين فرماجي وقت وبحا كيف بحوايون كيف بحواي من جرى كرسي اسنا اتجه كوما كوما شرعي اسنا ما هو كيف بحواي لكن محال الربي محال الربي ان دلك وتران عدو بدنا ادوك كجرو سومالي ما جبته او سو سكيس عدو انو نقتي اي دد انو حقتي ان مخان كو دحي كرا كي وات نغن نغو دغن وات عذرده اي دباتد نهيستو خان كاربا اديكو ماسن هويسم اديكو ماسن وحنقولها إن دلكو حس الشيخ محمود مركم مدعونها دولت الله لا ما ينجر الله طبعا واحد كانوا عيدها درس كانوا قدروا مركز كانوا قدروا صار ما ذكر وسياسة ماذا مدعونها والله كل هرم عبسي ومصنايف نمن كهرب واحد والبلاج سمي سنجري واتن بدل لقى قطه واتن دولك كل قاطه واتن معه طالع واحد والبلاج نيكا وديري نيكا وانين قرن واي وانين قرن وديدي وهي دور شو وحل العلو مركا تيغا البايره الاخر او دورانا اسما مولاي دوله مدح بنانا مركا داهو نيمان كان مركي ابور كيات فديس او تيغي جيرين اي لوغه كا قبسن جيرين و هو دونا كسميسن جير قرن كجاد كي بختي او فرها با دونت خما قال مدو هرت قال وها و خو قال قال كمدو ادا انا قال غوميسن ولا قال عاد لعك هيست هي غوميسن قال أنا كلعك بدن أنا ككرام بدن أنا كقرح بدن هاي أنا جينا نهاستكو يا ما يصير إذا الضمير تايد مر كني من كان الله يسوع هذا يا الله ياي فرما جنا يسون أركان ها أركان الدلك يا دسك ها أركانه ها أركانه فرما جبريو بعه كرسي عن كيبو أملا ما نسي جوي قدونه وباكستودعه لكن ها وقعد أنا هنا الدلك يا دسك وطران وأنا كسلام يا سلام عليكم عليكم السلام هو يسوع العاشو هذا لو ماست ماش يلا مع سلامة. بل إن شاء الله يستنى السينر نعيت هاي. Thank you.
برنامج كين عاوة راح أكون تحلقة وشركة وحي كصباحة ما هي الجلد دونان شركة وحي كصباحة ما هي الجلد دونان موضوع عيرو هكا سوسارين يعني ضد فكرت إيه وحي وكان إحنا سوق جلنا جرا لكن واحد جرا لأن يمر بس كل عن في كل كل وسارة معناتها شركة هذا الصعدة هاي وحي كصباحة ما هي الجلد دونان مصلحين نقد دونان وحلين وكل يجوا محمد عبد الله فرناج محاوى المدحيني محمد برني بحكستوا أسكر هذا وسكرنا هون إنه لين كل يجوا marka liin digiski ma suugeena caawa sagaal saaxiibnimo lix saaxiibnimo baqad haadi sanno maani soo dhaysa waxaas waa kaka iyo wax kama jiraan waa dhaqan cusub oo ka barnay twitterki oo aan laga dhaxlay madaxweynaha Donald Trump wadanka Mareykanka Trump waxyaabo aan ka barnay oo ka dhaxlay kamida qarniga cusub marka waxaan jecelahay maxaa Abdullah Farwaaj halkaas uu ka raaci saaxiibkiisa halkaas uu ka raaci laakiin su'aash ma jirtaa waxay tahay dadka naga iskale dalkeenu waxaan baahanahay qofka fikirkeedu xalaash inay soo dhiibato waxa hadda halow magacaad halka jooga saaxib shaqo furma shirka u dhaxeeya salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halow waxaan joogaa gaarsiinta waxa shirka ay qaybka oo ra'iisul wasaaraha ee Allaah isir magacaad saaxib magacaad saaxib saaxibke magaciisa waan muleeg miya magacaad wax weey cabdisaaq aadna waan ku salaamayaa waxa uu joogaa waa shirka waxa ka soo bixi doona shirka horta waxaan rajaynaynaa ilaahay ilow ilaahay tawfiiq wanaagsan oo ummadda soomaaliyeed anfaca oo wax tara oo qof walba yacni ka mudkuda oo qalciyeen ilaahay ka soo saar aamiin aamiin ummadda soomaaliyeed ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay fahamkeenii iyo walaaltinimadeenii iyo waxisarsiinteedii ilaahay si hawl yar oo dhib la oo lagu dhiban oo lagu dhiidiin qii ku daadan ilaahay isu keenfaansiiyo cabdisaaq soo ma wadin wax hor laga soo gudbo hadda shir iyo banaanbax iyo wax saas laga hadlaa halkii markii hore laga hadli jiray madfac iyo rasaas iyo xabad iyo soo horumar lama gaarin lafteeda isfahamkeenu weli soo rajada soo ficil madfac meesha laga yimi soo madar maahay horimar baynu gaanay ma sacbaynu ka gudubnay goodoodaynu ka gudubnay maxakamadaynu ka gudubnay sarbalaabaynu ka gudubnay ilaahayna ha isu keen soo ururiyo anugu waxa aan cidna ilaahay ugu yidhi eexna nu ilaahay waa qoon nagu cadaabin eexna naguma ogin cidna garabka saari maayo in yar waqooyiya baan ahay ummadda soomaaliyeed midnimadee baan jecelahay degadaheennii baa la qaatay badiyeennii baa la qaatay mucaaradkana wax odhan maayo madaxweynaha soomaaliyeed wax odhan maayo gobollada diidana wax odhan maayo laakiin waxaan ilaahay weyn ee waaxidka ah ee labada mitir igu leebaya aakhirataanka aan ka rajaynayaa isfahan soomaali ilaahay dhexd digo oo wanaagooda ummadda soomaalida dhegeysanaysana waxaan ku codsanayaa inay aamin yidhaahdaan ilaahay iyo waxbaa inaga xun waxa inaga xunna ilaahay inoo hagaajiyo sibiyar halka uu wanaageenii keeyeyna ilaahay inooga soo cisho isdhexmarkeenii iyo kala guursigeenii iyo wadajoogkeenii iyo walaaltinimadeenniina ilaahay ina siiyo xabadda iyo isfahan la-aantana isfahan iyo damaashaad iyo isfaac ilaahay inuu inoogu bedelay baan ilaahay ka rajaynayaa faatixada inoo mara allah ciise guleyso maasha allah maasha allah xumaanta shacabka soomaaliyeed waxaan uga digayaa iska daaya cayda abxumada daaya aayada qur-aana bay nagu soo arooray nebi maxamed baa meel taagan la waayo ilaahay kusoo waxyoodo ag taagan yahay marka qof walooba labadaaba midtin eeg ilaahay tinoobarya laakiin musharaxiintana ha eesaynina shacabka soomaaliyeedna ha eesaynina dowladda soomaaliya iyo musharaxiinta oo dadka xuduudaha degan iyo dadka kala daadsan iyo qaxoontigeena iyo halaaga ina haysa ay eegaan isfahmaan si ay ku jirto daacadnimo alla ka baq alla ka cabsi muslimnimo islaamnimo soomaalinimo walaasinimo isu cekaan kala soocdacaan inay isu fahmaan ilaahayna haysa faasiyo axmed wadaniyow dembigana iska ilaaliya soomaaliyeed ee kasoo hadlaysana waxaan leeh war ilaahay ka baqa mucaaradkana ayn maxaafiskana waxa odhanina laakiin qof walowa ilaahay baryo mid lagu jira ilaahay baa ogi gacmaha kulu taago ilaahayow
معناه وحكى لك كبعنا جعلها إنه حان سلاها هي استان أنت بدهم حكى هذا شاء مرحلة ضل كنت تاجين مرحلة هذا كنت تاجين حقيقة دي هذي سلوا في شنو وقت تاجين تاجي بحال مال زقوي سو تاجين هذا كي ومال لو بحدونه لا يبغانه
xaaladda hadday murugtana waxaa waaye ilaahay baa loo duceysta Abar sabzai, sabdiga, abar sabzai.